madaxda guddoonka xubnaha taageerayaasha xisbiga tiir xildhibaanada golayaasha federaalka Soomaaliya maamul goboleedyada mas-uuliyiinta nagala jooga madaxda xisbiyada kala duwan ee madashan madaxda isbahaysiga xoogga weyn ilaah baa weyn ee higsi dhallinyarada haweenka dhaqanka fanaaniinta warbaahinta dhammaan wasiirkii hore Siliib Qorsheel oo sida uu u ammaanay xisbiga tiir ijeclaysisaba inaan ka mid noqdo dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay una soo dhoweynaynaa sanad guurada afraad ee xisbiga midnimada iyo cadaaladda tiir oo goobjooga aanu ahaa aasaaskiisii, maantana Ilaahay isoo gaarsiiyey 4 sano inay ka soo wareegatay. Waxaan rabaa inaan fursadan kaga faa'iidaysto dhammaan xisbiyada dalka ka jira maanta hawsha ay hayaan. Aad baan ugu hambalyeynayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa sidaasi la-eg guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Hawsha iyaguna ay hayaan aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan jeclaan lahaa heestii hadda aynu tusaayeen kooxda shambal ee walaalnimada. Aad iyo aad baan ugu qiirooday ilma iga keentay, maxaa noo diiday walaalnimo, wax kastana inaan wadaagno way nagu filan yihiine. Maxaa noo diiday wiil iyo waalid, walaal iyo ehel baanu nahay. Hadday tahay dowladda federaalka madaxdeeda, hadday tahay maamul goboleedyada, hadday tahay madaxda xisbiyada, hadday tahay ururada bulshada rayidka, waxaan u baahannahay in laysu yimaado, waxaan u baahannahay inaan heshiinno, waxaan u baahannahay inaan hal wada qaadno, waxaan u baahannahay isfaham siyaasadeed iyo deganaansho siyaasadeed inaan dalkeenna ka abuurno. Ma fiicna, ma wanaagsana in maalin walba wax golayaashu ay meel mariyaan maamul goboleedyo ay yidhaahdaan maya, looma dhamma, ma aqbalayno, ma yeelayno. Arrintaasi waxay na xasuusinaysaa wixii aan ka soo gudubnay. Maamul goboleedyadu waxay leeyihiin ixtiraamkooda, waxay leeyihiin tixgelintooda, waxay leeyihiin maamul daadejintooda. Dowladda dhexana waxay leedahay hagista iyo hanaan u socodka qaranka iyo horumarkiisa, mid walba in lagu ixtiraamo. Ma nahin, mana noqonayno xisbiyada siyaasaddu inay noqdaan, haddaysan caafimaad waddanka ku soo kordhinayn, cudur inay u noqdaan ma doonayno. Ma doonayno inaan dhaleecayno maamul goboleed, ma doonayno inaan dowladda federaalka yacni maaragtay siyaabaha aan habboonayn aan wax uga sheegno. Waxaan u baahannahay hab wanaagsan iyo talo wanaagsan iyo wax aan u muuqan inay yacni maaragtay xumaan sal ku leeyihiin inaan u soo gudbinno, si wanaagsanna ugu soo gudbinno. Ma rabno in maanta la yiraahdo xisbiyadii nabadeed ee dalka ka hirgalay iyagii baa fidno kale noqday, iyagii baa caqabad soo kordhiyey,
مدونين وحن دونين إن إحنا نقولنا عافية ما تكسر مالي كنيني جاي كوب بكسر الله إذا نقول حقيقة دي وحال دي تصيا وندي شيء يا حسبيه وحي يعني مالك تكلان قال قولي هنتوله دقب قبل معمول قبلات يهرق وحد كفى مكرتين ضد كصومالي تسي اسبوع باهين إن حسب جيده حسب جيده اسبوع باهين وما أنت حسب كتير وآل وجونه سنة قريدي سي أفراد وعد كستا وباهين ماشان الصومالي أي قوة ضدنتها أذبان إن كوما قلنا يا وأنا تاجر سناي حسب كتير هذو هيكس كبيرنا وحالنا همبليو هديو يعني ما ركتي أركتي سياسة صعب بندقنا وحالنا همبليو هديو أفرج السدي أو تلاو بلاوانا وحالنا همبليو.